بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. داود كسور داو برنامج كنا دعوين كنا لشا ما أنت دعانا كشة كنا وحوين وح كسر سنت هاي عالم رنتي إيه بروفيسور أو مجا عايز الله يرضو آرثر أليسون أو رنتي كتر سنة جامعة لندن يونيفرسيتي واللي برنتي قهيستي قيبتها إلكتريكال إنجينيرينج قهيستي نيكها بروفيسور كا ayaa waxa uu ka degay dalka Masar isagoo halka uu tagay marka Masar u tagay inuu ka qayb galo shir runtii lagaga hadlayay in i'jaaz al-ilmi fi al-Qur'an Qur'aanka iyo runtii culumta casriga ah in siday muxuu ahaayay isu waafaqsan yihiin ama runtii waxa la badano culumta casriga maanta ay ka hadlayaan inuu Qur'aanka u sheegay professor kaasi wuxuu ka qayb galay shirkaasi isagoo paper ku lahaa research uu soo diyaariyay buu ka jeedinay researchkii markuu jeediyay ayaa haddana waxa uu dhageystay researchyadii ay soo jeediyaan dadkii ka soo qayb galay shirkaasi aad buu la dhaca isagoo runtii researchyadan oo dhan waxay ka waramayeen science ee quraanka markaas researchyadii lagu soo bandhigay oo runtii research cilmi aha oo isla markaana tilmaamay Qur'aanku inuu wax la badan oo cilmi ah oo saynis ah uu ka hadlay ayuu aad u la dhacay. Runtii wuxuu yaqiinsaday Islaamku inuu diinta xaq yahay. Taasi waxay ku keentay intuu shirka ku jiray inuu runtii aad u dhageysto dadkan paper iska jeedinaya. Inuu runtii su'aalo badan weydiiyo dadkii goobta fadhiya oo wax la wax Islaamka ku saabsan uu su'aalo ka weydiiyo. maalintii u dambeysay shirku markuu soo xidhmaayo ayuu istaagay mikrofoonku qabsada oo professor ingiriis ah markuu runtii uu qabsaday wuxuu hayay in uu qabsaday mikrofoonkii ayaa waxa uu yiri waxaan runtii yaqiinsaday buu yiri in runtii diinta islaamku ay tahay diinta xaq ah waxaanan caawa halkan ka qiraya ashhadu an laa ilaaha illa allah وأن محمد رسول الله أنت مرك أولي هي ومانتي قدام الشركة السوحداي ورنتي ميري هي وربهنتي وي تاغنتي دكي ميشي شوغا رنتي كالمدة يو أرنتاسي آد بي محاي وسود ويين غاركو وي أوين أنت مرك كل واقعي بيقول أيو حيري هذا بقصد عن ذي الشيخ وحري أنا جو حان رنتي كوسو كريبيري yaana ku soo barbaaray diinta muxuu ahaay kristaanka laakiin runtii muxuu ahaayay wax badan ba waxa badan su'aalaha badan iska weydiiyay buu yiri wuxuu raan ugu waxaan ahay jamciyada daraasadka cilmiga nafta ku saabsan ayaan muddo dheer aanu madax ka ahaa wuxuu baadhitaano badan ayaan sameeyay baadhitaano badan baan ku sameeyay caqaaida haday noqoto caqaaida kristaanka iyo kuwa kalaba iyo islaamkaba wax badan baan ku sameeyay buu yiri wuxuu waxa ii caddaatay buu yiri diinta islaamka iyo fitradu inay isleeyihiin buu yiri fitrada bini'aadamku qaabku u sameysay siduu yahay iyo islaamku inay isleeyihiin oo isla jaanqaadayaan ayaa ii caddaatay waxa ii caddaatay buu yiri in islaamka iyo caqligu iswaafaqsan yihiin waxa ii caddaatay buu yiri culumtan casriga sayniska ahay inay runtii wax badan oo ka mid ah qur-aanku mar hore sii sheegay waxyaalaha sayniska imka aanu ogaanay ee haddana qur-aanku uu sheegay 14 qarni ka hor inaanay suurtagal noqonayn haddaanu muxamed rasuulka ilaahay ahayn kitaabka qur-aankana xaqa ilaah aanu ka iman sidaa darteed buu yiri waan islaamay waxaana qiray ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaq yahay muxamedna uu rasuulka yahay hadda wixii ka dambeeyana waxaan u halgamayaa buu yiri sidaan diinta u faafin lahaa una samayn lahaa markas ka shaqeeya culumta sayniska iyo runtii qur-aanka intaas ku soo gabagabeeyay kulankiisii sidaasaanu runtii muxuu ahaayey muxuu ku islaamay dhacdadan ama qisadan wax kale ma sheegayso waxay runtii tilmaamaysaa markasta oo qofku uu runtii u barto culumta sayniska hadduu markaa si sax ah u barto culumta sayniska ee xaqiiqada ku qoontantay ee aan muranka lahayn iyo qur-aanku isma khilaafayaan waa xaqiiqada waa laabka lagu tijaabiyey
sayniska laabka lagu jijaabiyey ee xaqiiqada ah iyo qur-aanku isma khilaafayaan. Markastuu qofku aad u bartana wuxuu ogaanayaa weynaanshaha ilaahay iyo cadamadiisa iyo runtii diintan islaamku in xaq tahay buu ogaanaya. intaasaan ku soo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.